oo sacabka la yareeyo markii la qudbeynayay uusan hadalka naga dhuminin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم مدحوينها دولة قلمدوك أحمد عبد كارية مدحوينها دولة بنتلان سعيد عبد الله تاني مدحوينها جبلان أحمد إسلام مدحوينا هير شبال محمد عبد الجبار مدحوينا كحجين ك قلمدوك قدون كبرلمان ك برلمان ك فدرال ك لبدي ساقل وفودي كل الدوانيد مدحوينا ياش لسعتي مدحدي هراء iyo wasiiradii hore iyo raisul wasaariyalkii raisul wasaar ku xigeenadii hore oo inta joogo ugu horeeyo raisul wasaar ku xigeenkii hore Axmed Cabdisalaam iyo wasiiradii hore oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda noo xariirin hayo shirka iyo wasiirro kale oo hore siyaasiinta ururada bulshada iyo cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي فرطان كشركة إيو وجيدة الشركة مدحوينه مرتد الله أهابا نوشيغي مركو غور سبحان ربا إنان هل كان مهد علين إيو بغادين أن أغدر دولة كالمدوك إيو الشعب كريق المدوك سيدة قروح دا بدن وسودوين تله oo Soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhaweeyay inaan aan uga mahadceliyo aad iyo aad baa loo dadaalay aadaan ugu mahadsantihiin waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado uu istaagay inuu galmudug uu meel fiican ay gaarto dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan ayadana waa bogaadinayaa bogaadinta kadib waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay waa shir wada tashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasadeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas-uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taalo oo kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Waa wax dowladda federaalka aan xubnaha ka nahay oo dowladdanada ah dan u ah ayna ku faraxsan tahay oo og tahay waxa aan ka shaqeynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo ogolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqeyn iyo isdhexgal iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay
waxaa jiro si gaar ah iyo xuduudo iyo derisyo iyo maxay ahayd si la isu la leeyahay annaga dowlad ahaan dowlad koonfur galbeed waxaan deris lenahay deris weyn baan leenahay xuduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland mid kaloo ka sii dheer isagana saasoo kale ah Hirshabeelle mid kale gobolka Banaadir intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysano iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed dhibaatada saameysay oo shabaabka ah oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo ganacsi iyo isdhexgal fiican loo heli lahaa bilow fiicanan ka samaynay lix bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan anaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno guulna uu ku dhammaaday oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo deris wanaagga iyo ganacsiga si fiican buuna noogu soo dhammaaday inta kalena waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraaho in iskaashigaas aan samayn markii aan intaas ka soo gudbo runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in waqtiga doorashada markii la gaaro uu waqtigii doorashadii ay dhacda nin kasta oo Soomaali ah wuxuu rabaha ahaado xilku rabaha raadiyo wuxuu isku qancinayaa nin walba wuxuu leeyahay waqtigaaba iska gaaban afartii sana dhammaanaysa waa sugaa marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaar garoobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba waa wax standar ah oo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay laguna wada faraxsan yahay runtii dowladda maanta joogto marxaladihii dowladda quri isku dhiibka ahaa shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraaho in haddana aan ka wada shaqeyno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladan la soo gaaro kala guurka ah nin kastoo Soomaali ah iyadoo aanan weli aan la gaarin yaa waxaa jira dareen baqdin ah waxay yeelayaan waxa weeye dhibaatada tirada badnayd oo la soo maray marka nin walba wuxuu leeyahay haddii aysan saasi dhicin dhibaatadii baa lagu soo noqonayaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin godna horey looguma dhicin haddana laguma dhici doono insha allahu doorashaa dhici doonto sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin oo sida ay madaxda dowladda sheegtay golaha wasiirada ay ku baaqeen madaxweynahana uu ku soo dhaweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonta insha allahu hadduu Ilaahay yiraaho doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan la isku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqeyn isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqeyn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta ka sii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkan aan isugu imaanay insha allahu waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan ka sii ballaaran doono dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono
in aan maxay ahayday wax Soomaali ay isku og tahay oo ay ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin in uu shirkan uu ku soo dhammaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa wafuudii kala duwanayd iyo madaxweynayaalkii shirkan nagala soo qayb galay iyo dowladdii galmudug, aad iyo aad u mahadsantiin. Wixii kaftan ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa sheegay Saciid, aniga naftirkayga waxaan aad ugu faraxsanahay Cabdiqayb Diid uu hobyo iyo isu maraayo gaalkacyo uu halkaas ka shaqaynayo oo uu federaalka uu aad ugu faraxsan yahay. Meeshii laga rabay federaalkii uu gaaray waxaa la yidhaahaa markii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, ka hor intaan xornimada la qaadanin annaga waxaan ahayn dadkii u dacwoonay federaal. Soomaali ma gaarin meeshaas. Saciid iyo markaas dadka noogu ilbaxsan bay ahaayeen, federaal maysan rabin. Laakiin 10 sano ka hor 60-kii iyo odayaashii siyaasiyiintaanadii iyo waalidiintaanadii waxay u dacwoonayeen ay lahaayeen si Soomaaliya dowladnimo rasmi ah looga helo, ha la daadejiyo dowladnimada, sistamkan federaalkan qaadanno si aanan la isu dulminin oo cuqdadan aynu u dhalanin. Waxaan qabaa haddii maalintii ayada ahayd talada la yeeli lahaa, shakigan iyo baqdintan iyo waxaan shalay la qaaday iyo magaaladan la isla joogo xal fiican baa yaa imaan lahaa. Haddana waxaa muuqato in la dabaqay u baahan tahay, laakiin in federaalkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin in sistam federaal a qaadanno, maamulka iyo dowladnimada hoos loo daadejiyo, talada ay tala hoos ka soo bilaabatay ay noqoto ilaa iyo meesha ugu koreysa ay gaarto, arrinan aad ugu faraxsanahay weeye. Waana la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha allahu. Oo dadka Soomaalida markii laga reebo in la yidhaaha federaalaan nahay waxay u baahan tahay federaalisimka naftirkiisa barasho kale. Dowladihii dadkan waxaa lagu soo koray centralisimka ahaa, marka ayada naftirkeedana way qaangaari doontaa, waa la baran doonaa haddii la aaminay. Aad iyo aada u mahadsantiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer galmudug. Shirkaana waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo. Waana waxaan u nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.